socdaalka axmed muuse biixii cabdi ee galbeedka bariga magaalada lasxaanood iyo sidoo kale kontaroolada waaweyn uu ku tegayo sardhigga gooja cadda kulamada ka qabsoomay iyo sidoo kale qiimeynta toddobo istaraatiijiyadood oo hortaalle wiilka madaxweynuhu uu dhalay islamarkaana loo xili saaray in uu qiimeyn ku sameeyo xaalada dagaal ee aagaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada la xelay iyo sidoo kale akhbaarta dhabta ah ee ku saabsan socdaalkiisa warka kasoo baxay wasaarada gaashaandhigga ee ku aadan generaal morgan iyo ciidankiisu xagee ayey ka yimaadeenma puntland ayay ka tirsan yihiin mase dowlada deegaanka mase sc halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaalka ka jira caawa baraha kontarool ee dul saaran magaalada lascaanood muqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada aragtidadn qeybta hoose nogureeb ana ku bilowna maanta markii uu soo gaaray saldhiga goojacade isla markaana la arkay sawiradiisa wiilka uu dhalay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi axmed muuse biixi ayaa waxaa isbedelay aragtida guud ee dagaalkii ka socday aagaasi waxaana soo ifbaxday in ay jiraan tillaabooyin muhiim a oo ay qaadayso xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi islamarkaana ay dooneyso inay ku xaqiijiso dhammaanba dagaalka ka socda aagaasi marka lagasoo tago istraatiijiyadda ciidan l uu huweyn yahay waxaan halkan ku dulmari doonaa marka hore arrimaha muranka dhadhiyey ee loo qaatay socdaalkiisa xogoga ac c iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee kasoo horjeeda ayaa tilmaamay in socdaalkiisa uu ku tegay sadhiga gooja cada iyo aagga hore ee difaac ay ka dhigan tahay inay jirto kalsooni darro lagu qabo taliska ciidanka militariga kuwaasoo ku guul dareystay dhammaan inay fuliyaan amaradii loo soo dhiibay ee ku aadanaa inay si deg dega ku qabtaan magaalada laasacanood ee gobolka sool waxaana saraakiishaasi ka mid a sida gaarka u eedeysan taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga cali bare iyo sidoo kale taliyaha guutada ama qeybta labiyo tobnaad ee militariga somalilan faysal cabdi botaan saraakiisha kale iyo sidoo kale go-aamiyaha guud ee militariga jenaral nuxtaani oo asagana kamid ah taliska uguud ee dagaalkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa la socday madaxweyne muuse isaguo ka baaqsaday kana cuslaystay inuu tago aaga hore ee dagaalka ayaa diray wiilkiisa oo ka mid ah saraakiisha darajooyinka dhexe ee ciidanka militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka qalabka sida markaan sida weyn kaga dhex muuqda waxaana ay ku tilmaameen dadka qaarkood in uu kalsooni daro badan uu ku qabo muuse habka militarigu u howlgalayo inaan laga dhabaynin qabashada magaalada lasacanood inaan la adeegsan awoodda oo idil in beelaha iyo dhaqdhaqaaqyadoodu ay militariga ka awood badiyeen iyo arrimo kale ayaa loo sababeynayaa su-aalana keenay sababta ciidankii soddon iyo labada saneee mushaarka qaadanayay ee dhismaha uu ku socday ay u muquunin waayeen jamhaddan maalmaha asaasantay dad kale waxay qabaan aragti ah in muse biixi cabdi uu doonayo inuu militariga u dhiso niyadda isla markaana uu soo diray wiilkiisa kaas uu hogaaminaya qeyb ka mid a dhaqaalihii iyo sidoo kale gurmadka loogu talagalay oo heer madaxweyne ah isla markaana loogu tala galay in militariga u niyada ugu dhiso siay u labajibaaraan dagaalkooda iyo howlgaladooda <muchos> ka dhanka waxaa loogu yeeray argagixisada jimcadaha hubeysaniyo nabadiidka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada buntland waa sida somalilan ee hadalka dhegto hadaba waxaa jira qodobo intaa ka baxsan islamarkaana la xiriira xaalkan dagaal ee kajira agcc iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada durbaba uu ka bilaabay axmed muuse magaalada laasacano duleedyadeeda axmed muuse biixi waxau sidegdega kutagao aagga bari iyo sidoo kale saldhigyada ay ka howlgalaan taliska ay hogaaminayaan saraakiisha kala duwan ee difaacyada sc dul fadhiya gaar ahaan qeybta uu hogaaminayo mahad cabaashe aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed ayuu socdaal ku tegay wuxuuna la kulmay talisyada aaggaasi isagoo difaacyada booqday waxaana la arkayey isagoo weliba ilaalada iyo raggii la socday ay ka hareen islamarkaana baddashay tuutaha markii hore waxa uu kusoo galay tuutaha dhulka saxaaraha ee cadaan xigeenka balse markii dambe ayuu gashaday tuutaha u dhow nooca keymaha ee aagga dhagaxa madow iyo sidoo kale keymaha intaba ka shaqeeya waxa uuna booqday guud ahaanba aaggaasi iyadoo weliba la arkayay uo kiyaalay iyo agab kale u gashaday si kooxaha isnii barisku aynan u oo aqoonsanin ooayna meel sare ama meelfog kaga soo togan waxa uuna la kulmay talisyada waxaysweydeersadeen xaaladda ka jirta waxuu la wadaagay fariinta madaxtooyada ee ku aadan howlgelinta ciidanka qorshaha dagaal ee laga leeyahay gobolka iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa aagaasi in la fuliyo inuu godjoog u noqonayo ama golojoog u noqonayo maalmaha dagaal ee soo wajahan ee laas canood lagu muquuninayo awooda iyo sidoo kale in taliska militariga looga baahan yahay inay qaadaan tilaabo deg dega oo ay ciidanka ku howlgeliyaan madaxweyne muuse ayaana la aaminsan yahay laba in u xilsaartay inuu kulamo deg dega la qaato taliyyaasha militeriga qiimeynna kusoo sameeya aragtidooda iyo sidoo kale qiidadooda dagaal saddex in axmed muuse uu qiimeyn ku sameeyo aagga dagaalka sidoo kalena uu sahan ku sameeyo cadowga kasoo horjeeda ciidanka somalilan oo lagala jeedo xogoga sc afar in awoodda militariga somalilan uu qiimeyn kaga sameeyo dhinac barbardhig uu ku sameeyo xogoga sc ee kasoo horjeeda iyadoo weliba si gaar ah loo beegsanayo aragtida hubka iyo sidoo kale difaaciyadu inta isku jireen dhulka ay joogaan xogoga ac c kan militariga somalilan ay joogaan suurtagalnimada in meeshu ay u eg tahay meel ciidan awood badan oo laga cabsado ay joogaan oo aynan ahayn meel god ah oo ciidamadu ay ku dhuunteen isla markaana ay ka galeen xogoga acc waxaa sidoo kale uu qiimeyn doona xogta dhabta ah ee laga hayo tirada ciidanka bil sahanka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidanka qeybta sirdoonka iyo sidoo kale qeybta tiknolojiyada kaamirooyinka li waxaa ayaana la qaaday in uu yahay markaan amarbixiyaha guud ee ciidanka militariga e aaga dagaalka iyadoo weliba dulaanka laascanood la filayo inuu hogaanka uqabto qaabeyntiisa isku dubardadiisa iyo sidoo kale inuu wakiil kaga noqdo madaxweyne muuse biixi cabdi dhammaan tilaabo walba oo la qaadayo waxau sidoo kale noqon doona cid qeyb ka qaata in lana socdo loona geeyo dhammaan maxaabiista laga soo qabtay xogoga sc iyadoo weliba si gaar ah uu isha ugu hayo uguna ciiliqabo saraakiil maalmihii lasoo dhaafay ka muuqanaya baraha bulshada waxaa dadka labaadi goobaya ka mid noqonaya cabdimadoobe oo u u arko inuu yahay sarkaal uu awood ahaanayo sidoo kale khibrad ahaan intaba uu ka horreeyo balse isaguna jiidda hore ee dagaal ka jooga kaasoo umuuqda in maalmihii ugu dambeeyey uu dirayay fariimo ay ka muuqato soomaalinanaceyb iyo sidoo kale inuuna jecleyn xukuumadda muuse biixi cabdi waxa uu sidoo kale axmed muuse qiimeyn ku sameyn doonaa suurtagalnimada isballaarinta ciidanka militariga deegaano horlo ay gaaraan iyo sidoo kale inay gadaal uga baxaan aagga hore ee dagaalka inay istraatijiyadda ay bedelaan isku hareereeyaan magaalada iyagoo weliba ka leexanaya goobaha xiligan sida dhabta la iskugu horfadhiyo waxaa sidoo kale suurtagal ah in uu qiimeyn ku sameeyo sugidda ammaanka wadada isku xirtaa magaalooyinka kala duwan ee og iyo lascanood iyadoo weliba si gaar ah loo sameynayo baraha kontarool ee ciidanka ee ah kuwa gurmudka degdeggaa bixin doona kuwa ilaalinta bixin doona ee agagaai cadeeya yigoori iyo sidoo kale qeybo kale oo kamida degaanada hoostaga in ciidankaasi ay bixiyaan sahan iyo ilaalayn kala duwan oo ha xiriirta ka gaashaamsho lagasoo agdhawaado ama weeraro gaadma a loo diyaariyo gutooyinka ciidanka somalilan marka ay gaarayaan goobo kala duwan oo ka tirsan aaga magaalada lascanood iyo sidoo kale in acc ay isku daydo in ay mar-un ay gasho oo ay xirto wadada ay maraan gurmedyada iyo dhaawacyada ciidanka somalilan ee aaggaadhi cadeeye dhinaca kale waxaa la filayaa in uu albaabka u dhifto islamarkaana uu soo xiray guud ahaan wadada isku xirta garowe iyo laascano halkaasoo noqon doonta meesha ciidanka somalilan ay kaga wareegsadaan dibuqabsashada laascanood marka laga tago aaga magaalada tukaraq iyo in ay dib ugu laabtaan fariisinkoodii iyagoo weliba isbarlaarin kale sameynayo oo lagu kaabayo cutubyo kale oo ciidana oo dusha kasii cusleya siddeed maalin ayaa ka harsan maalinta ciida ee la filayo fooda nagu soo haysa waana maalinta ay ballansan tahay awoodda iyo quwadda ugu dambeysay ahartay oo doonaysa in ay weerar ba-an ku qaado sadhigga gooja cadda ee aggiisa haddii ciidamada somalilan aisa iskaga goorin xogo kale ayaa tilmaamaya in axmed muuse uu sahan ku sameynayo sidoo kale suurtagalnimada in ciidamada somalilan ay dib kaga soo baxaan lascanood iyadoo la xirinaya baaqiyada caalamka balse marka hore waa in la qiimeeyaha awoodda iyo sidoo kale cududda ciidamada kasoo horjeeda haddii ay suurtagal tahay in ay yihiin ciidan u diyaarsan inay dabagalaan ciidamada somalilan ooan harayn waa in halkooda lagula dagaalamaa haddii ay suurtagal tahay inay yihiin ciidan difaacyadooda iskaga sii jiraya oo aan iyagu door muhiima ka qaadanaynin in somalilan ay deegaano kalek ka sii baxdana waxay noqon doonaan in ciidamada somalilan ay qaataan go-aan kale oo ka duwankii hore si walbaba ha ahaatee madaxweyne muuse biixii cabdi ayaa wakiishay wiilkiisa in uu si deg dega u tago jiidda hore ee difaac waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay dhammaan ta lisiyada militariga waxaana la filayaa in dhinacyadu ay hirgeliyaan saacadaha soo aadan wixii amara ah oo uu bixiyey kuna aadan xaalada dagaal somalilan ayaa sheegtay in aan la joogin waqtigii lasii dulqaadan lahaa lana joogo waqhtigii jawaabta rasmiga ah maadaama general morgan iyo ciidankiisu ay ka dagaalamayaan laascaanood oo somalilan shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay sisiisay muqaalka sheergaree lawada saaxibada aragtidda qeybtoose nogu reb